maamulka dugsiga horeyaal ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad sabootiin u sameeyay ardayda fasalka 8-aad ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga Somaliland. Xafladan sida boqoran loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hotel Ramada ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn xafladan sabootinta waxaa ka hadlay macallimiinta wax u dhigta ardaydan, iyagoo ku dheeraaday dadaalka iyo kartida ay lahaayeen ardaydan haatan ka soo gudubtay fasalka 8-aad. Waa galaas aad u dadaal badan, galaaska tusaale ahaan maanta sagootintooda fadhina waxaa ku jira qaar aad odhan karto malaha kuwan macallimiinta bay ku dhadhow yihiin, haddaan odhan karinba way la dhigayaan. Waxaan leeyahay dadaala baarakallahu fiikum, anigoon idin taskiinaynin oo alla leeyahay falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, haddana tuun badan baan idin ka qabnaa, khayr badan baan idin rajaynaynaa. Waxaan ardayda guugaabo iyo qadariba leeyahay, ardaydu waxay mudan yihiin inay isku duubnaadaan, maxaa yeelay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmihii isku taga, isku fikir ah, isku maan ah, iska raalli ah, isku cafis iyo saamaxaad marka saba ay ka dhaxayso ayaa wax wada qabsi leh. Anigana maanta waxaa farxad iigu filan oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ardaydaydii yaryaray oo iyagoo maanta aad da'doodu u yartahay oo aragoodu aad u yaryahay lagu soo diray iskuulka maalintii iskuulka la bilaabay, oo maantana iyagoo gashaantimaa iyo inama doobaba maasha allah tabaarakallah ka qalin jabinaya markaasi iskuulkii. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul aad iyo aad, waxaan idiin ku boorinayaa meel kastoo aad tagtaan. Maanta hadda horyaal ka tagteen maydaan dhammay waxbarashadii, oo aad ka baxdeen waxbarashadii maydaan dhammaynin, mise wixii horreeya unbaa maaragtay joogtaan maanta waxbarashadii way idiin dhiman tahay. Inkasta oo aad joogtaan iyo meel kasta oo aad joogtaanba, horta ina dad qiimo leh oo sharaf leh oo qaaya leh aad noqotaan, dad ka dhex muuqda bulshada aad u tagtaan oo muntaasiin ahoo lagu ammaano oo lagu faano inaad noqotaan. Waxaa sidoo kale xafladda ka hadlay marti sharaf aad u badan oo uu ka mid ahaa maamulka guud ee dugsiyada Qalam, Master Mutiya Alaawi, oo ardaydan ku ammaanay in ay noqdeen ardaydii sidii wacnayd uga faa'iidaystay deeqdii waxbarasho ee dhowaan dugsigu uu siiyey dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. One thing I was very happy with was when Qalam Educational and Technical Center put out the scholarship. Majority of those who attempted the scholarship from Oya got the scholarship. A few of those from others just supported the Oya students. That shows that the teachers have tried, the students too also struggled to achieve. Waxa weeyaan iskuulka horeyaal iskuulada wuxuu kaga duwan yahay macallin la dareen ah ardayda, macallin xilli kasta la dareen ah maxay ardayda, macallin ardaydu waxay ku sugan yihiin iyo xaalad kasta ay og yihiin ku sugan yihiin og. Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Cabdillaahi Caydiid, maamulaha guud ee dugsiyada horeyaal, ayaa dardaaran iyo waanaba u soo jeediyay ardaydan haatan ka gudbaysa fasalka 8-aad. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa insha allah in kaalmo badan sanadkan geli doono, waxaan rajaynayaa isugu soo noqon doono xaflad kale oo inagoo faraxsan oo shahaadooyin bilada qaadanayna. Ugu dambeyna ardaydii loo qabtay xafladan ayaa shahaado sharafyo ku maamusay macallimiintoodii wax soo bartay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.